aqoon faarax cabdi cali oo qaar ka mid a maanta warbaahinta kula hadlay magaalada ceergaabo ayaa eedeemo ka difaacay shirkadda xabka iyo faleenka iyo mulkiilaha shirkaddaasi barkha jibriil xasan, waxaana aqoonyahanku sidoo kale uu baaq u soo jeediyay bulshada ka ganacsata beenyada oo ugu baaqay inay difaacaan shirkadda asli maydi isla markaana ay barbar istaagaan mulkiilaha shirkaddaasi. Arrimahan social media haystay shirkadda asli maydi iyo waxa weeyaan dadkan badan shirkadda sumcadilka ku wada waxqabadka shirkadda asli maydi haddaan ku horeeyo, shirkadda asli maydi gobolka Sanaag waxay ku soo kordhisay horumar la taaban karo oo dhinac walba leh, mid dhis leh, mid adeeg leh. Waxa weeyaan tusaale ahaan cisbitaalka shirkaddu ay ka hirgelisay ceerigaabo waxaa ka hawlgalay 106 qof baa ka hawlgalay, 5 kamidina waa ajaanib. Xagga iibsiga, shirkaddu waxay iibsataa shidaalka ugu badan iyada gobolka Sanaag iibsataa, internetka ugu badan iyadaa isticmaasha, iyadaa isticmaasha laydhka ugu badan. Sidaa awoodeed isku soo wada duub oo shirkadda asli maydi mashruucaas mashaariicda ay ka qabatay waa mashruuci ugu weynaa ee abid laga qabto waxa weeyaan gobolka Sanaag. Ta waxtarka intaasaan ku dhaafayaa sidaasi lamida waxa weeyaan Faisal Bakar Xasan waxa uu ka hadlayay anigoo xogogaal u ah, waxa uu baryahan ka hadlayay labada nin aniga Faisal Bakar Xasan iyo Barkha Jibriil Xasan labadaba tol baanu nahay, weliba waxay habeen xiga Faisal Bakar Xasan xogogaalna waa ahay. Ilaahayna wuxuu yiri cadilu huwa aqrabu litaqwa, cadaalad sameeya. Faisal Bakar Xasan waxaan ku leeyahay sumcadilka iyo dacaayadaha raqiiska ee aad ku hayso ama kula kacayso shirkadda waxa weeyaan dhito xumay ku murudliid. Siyaasadaaduna waa dhinac walba ha lagu qalay degle, dhinac walba dhan walba ha lagu qalay degle ku shub lagaa yeeli maayo. Haddaanu nahay waxa weeyaan dadkii beeyaysatada ahaa, haddaanu nahay aqoonyahankii Sanaag lagaa yeeli maayo. Beeyada haddiiba uu barkhad kaba baxo ilaa barkhad hortiiba waxa weeyaan beeyo halka uu gaarsiiyey cid gaarsiisay ma jirtee. Faisal wadigu ma tihid ka iibsanaya, ka iskuullo ka dhisayana ma tihid, ka jaamacado ka dhisayana ma tihid. Sidaa daraaddeed dagaalka Axmed Faarax kuulama jiro, laakiin waa laga yaabaa inaad tiim tihiin. Sidaa awoodeed waxaan ku odhan lahaa waxa weeyaan oo kaa taaganahay dhita xunay ku murudliid. Waxaana Faisal gar aanu ugu lahayn inuu waxa weeyaan iskuulkan uu doonayo laba arrin midkoodba. Markaad leedahay barkhad baan ku dacweynayaa iskuul, kow sharciyan shirkadda asli maydi ama barkhad waa shirkad faa'iido doona ee maaha waxa weeyaan hay'ad samafal oo gariguma lihitaa. Waata labaadee waxaan ka quusay cadaaladda Somaliland, wixii Somaliland dembi ka ah ayaa Maraykanna dembi ka ah. Sidaa awadeed waxa aad waday inaanay waxa weeyaan wax jira ahayn ayaa halkaana ka muuqata, waxayna lafajab ku tahay hay'adaha qaranka ee xushmadda naga mudan. Waxaan ugu dambeyntii aqoonyahan Faarax Cabdi Cali uu fariin u soo jeediyay shirkadaha iyo ganacsatada arrintaasi dabada ka riixaya isagoo xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay. Waxaan si toosa marka ula hadlayaa ganacsatada reer Hargeysa ee dabada ka riixaysa dagaalkan. Waxaan leeyahay shirkadaha ganacsatada ee reer Hargeysa waxaad gelaysaan waa godob, waxaad ka gelaysaan dadka Sanaag, waxaan idin oran lahaa midhaheedana waa helaysaan, khatar badan bay kii horseedi kartaa mid siyaasadeed iyo mid dhaqaaleba. Waxaan idin kula talin lahaa beeyo idin soo noqon mayse ayaana ceeb idin ka raacin, iyagana intaasaan oran lahaa qolada si tooskaan ula hadlaya ganacsatada. Sidaasi lamid ah xukuumadda waxaan ku dhaliilayaa waxaanba u kala soconayn xukuumadda ciddii faa'iido u lahayd ama waxtar waddanka u lahayd iyo ciddii waxtarka awdaysay ee ka horimanaysa calqadadinaysa barnaamijyada horumarineed. Sidaa awadeed ganacsaduhu waxa uu wax ka qabtaa arrimaha bulshada ee shaqaalayn leh ee waxa weeyaan adeegyo bulsho leh ayuu wax ka qabtaa. Markaa idinma kala socono xukuumadda, intaasaan ku dhaliilayaa innimada iyagu ka hadlaya agaasimayaashaahee waxa weeyaan hadlayay ee aan ka xumahay inaan kacali la yidhaahdaa yidhi shirkaddu maandooriyay beertaa yaa dee nerseriga waxa weeyaan isagaa mas-uuliyad darro ku dhacday. Dee hadduu nerserigii iyo adeegyadii deegaanka arrimihii iyo la sameyn la beerayay ay maandooriyo noqdeen, shirkaddu arrinkaasi runtii waa arrin kareyma. Bayaanka shirkadda ka soo baxayna waxa uu sheegayaa inay hab sharci u mari doonto.
een taasina waa taa een xukuumadda markaa arrinka waxaan ugu baaqayaa inay indha dheer u yeelato oo masuuliyiinta xafiisyada dawladda joogay haday ganacsato noqdaan waa khatar arrinkaas een baaqa ugu dambeeyay waxaan u dirayaa dadka beeyada aan u dirayaa waxaan leeyahay fahma waxa uu idin ka mudan yahay mulkiilaha shirkadda Aslimaydi een Barqal Jibriil Xasan danihiina fahma Cali Ada Daahir تلفيشك عالمي جهوم كيبل تي في مجال ده عير جابو